maamulka galmudug ayaa maanta waxa uu ku guuleystay inuu dib u furo waddada xiriiraysa degmooyinka ceeldheer ceelbuur iyo degmada dhuusamareeb ee magaalo madaxda caasimadda galmudug waddadan ayaa waxa ay xireed muddo shan sano ku dhowaad ah waxaana maanta xariga ka jiray ra-iisul wasaaraha maamulka galmudug doctor sheekh maxamed shaakir cali xasan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna xildhibaankii lagu soo doortay magaalada dhuusamareeb cabdulaahi faarax weheliye iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada galmudug ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin qaabka waddadani loo furay ilaahay baa mahadis kale maanta meesha aanu joogno waa waddadii ceelbuur oo muddo maxaa tidhaahdaa xireyd ee maanta ay furayaan uu furayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda gobolka gobollada galmudug gobolka galmudug kuna ahna kusimaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna xildhibaanka lasoo doortay oo hadda lagu doortay galmudug mudane cabdulaahi faarax weheliye ayaa maanta furaya waddadan muddada badan xireed aad iyo aad baan waxaan u kalsoonahay inay wax weyn oo waxqabad badan ummaddii meeshaas ku cadibneed oo ku dhibaataysneed dhinac kastaba ha noqotay inay wax ka tari doonto waxaan taaganahay jidka caasimaddii waxaan joognaa galmudug magaalada caasimadda dhuusmareebeed waxaan ka xignaa dhinaca bulcalle waddada dhuusamareeb caasimadda galmudug iyo ceeldheer isku xirta ceeldheer iyo dhuusamareeb waddada isku xirta ceelbuur marta oo inta tuulaa marta oo inta degmaa marta oo gobolka isku xirta galgaduudeed iyo xeebta inta ka dhexeeda ayaan maanta furaynaa waana furantahay saacaddaas laga bilaabay waxaa furay ra-iisul wasaaraha galmudug ahna madaxa xukuumadda sheekh shaakir ayaa furay oo ka wakiila galmudug inteeda kale iyo annagoo shacabkii iyo xildhibaanadii iyo dhaqankii isugu jirna aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waddadaas dhowr iyo tobankii sano xirneed in la furo oo u xirneed sababa abni oo aan u xirnayn wax kale aan u xirnayn sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna xildhibaankii dhowaan lagu soo doortay magaalada dhuusamareeb cabdulaahi faarax weheliye waxa uuna maamulka galmudug uga mahad celiyey sida ay ugu guulaysteen furitaanka waddadan xiriirisa degmooyinka ceeldheer ceelbuur iyo dhuusamareeb anigoo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ahna xildhibaankii federaalka ee shalay darraad lagu doortay magaalada caasimadda dhuusamareeb waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka waddadan halbowlaha ah ee muhiimka u ah deegaanka galmudug ee isku xirta caasimadda iyo gobollada ku teedsan ilaa iyo xeebta siina gaaraya muqdisho dhanka xeebta ka soo gelaya waddanka ayaan ugu faraxsanahay runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo madaxda galmudug iyo odayaasha deegaanka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee arrintaas isku taxallujiyey waxaan soo dhowaynayaa baaqi halkan laga jeediyey oo aan ayidayaa in waddada insha allaahu lagu samayn doono dibudhis ballaaran oo gaari doona ilaa iyo xeebta haddii ilaahay idmo ugu dambayn waxaa goobta ka hadlay madaxa xukuumadda galmudug doctor sheekh maxamed shaakir cali xasan isagoo dadka reer galmudugna ugu baaqay inay dhistaan jidadka iyo dhammaan deegaanada galmudug maanta wixii ka dambeeyana ay waddadani furan tahay dibad iyo daakhilba dadka shacabka ee ka soo jeeda galmudug waxaan leenahay waddankiina maalgashada ee waddooyinkiisa dhisa daarihiisa dhisa dhulka galmudug degmo walba inaad maal gashataan ayaan idinkugu yeeraynaa idinkuna boorinaynaa waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa biidni illaahi alkariim daryeelka shacabka dantooda waxa u dantaa shacabka oo ay doonahayaan inaan annaguna la doolno ku dadaalno taasaan xoogga saaraynaa biidni illaahi alkariim marka shacabkeenna sharafta leh oo qiimaha badan leh kuwa imaanaya iyo kuwa mathalan yani baxahaya intaba jidku waa u furan yahay waxayna dhammaantood ka qayb qaadanayaan amniga farxaan maxamed cabdi koonfur galbeed tv dhuusamareeb